beerta horta beer awowahay aan ka dhaxlo waaye beerta beer oo awowahay maroodi uu ku dhex dilay waaye asoo geedka falaayo awowahay baa uu maroodi ku dhex dilay beertii uu awowahay saas maroodi uu ugu dili aabbahay baa awowahay kasii dhexlay aabbahay markuu awowahay kasii dhexlay aabbahay anoo ugu wareejiyey noloshayda waxaan ku soo koray takoor iyo naceeb iyo cusurnimo oo joogto ah aniga ahaanteyda beerta waxaa laga qaaday abaar yar baa dhacday abaartii hadday dhacday meel la dhahaayo afgooye meel ka horeyso oo walaweyn iyo afgooye u dhexayso ayaan degnaynay abaartii hadday dhacday biyaha oo waxaa soo galay biyaha oo webiga aa soo galay waddanka caruurtii aan la cararnay caruurtii markaan la cararnay beerihii iyagoo balkooda sidooda uu yeeliyan aan ka cararnay haddaan soo laabanaba beerihii oo lo lagu deeyey oo beerihii lanaga qaatay oo haddiian soo laabanaba wadaad oo meesha degan oon ku dhaafna beerihii hadday imaadna waxaana dhahay beerihiina waa la dhacay haddii beerihii la dhacay beero kale ilaahay idiin sahlo beerihiina dadkii naga dhaceenaan u tagnay dadkii naga dhaceen haddaan u tagnay beerahaas unuka ninka habeel habeel aan ka kiraysanay ninkii baan ku laabanay walaalow beertii intaasoo qarash baa naga gashatee niyo walaalow qarashkii waxaad noo celin kartaa tee noo celin wuxuun dhahay beertii haddaan maanta maanteeda jareer yahay aan idinku dhex arko waxaad ka heshiin baad ka leediyeen markau sidii nagu dhahay unukan dad oo iska cabsadayaanahay waa iska cabsanay ilaahay dartiis ilaahay wax ka weyn maa jiro ilaahay wax ka weyn ma jiraanan dhahna beertii sidii baan iskiiga dhaafnay wadaadkii beerta naga qaatay baa dhintay cilmihiisaa joogay beertii haddaan ku laaban waxaan dhaha nimiow mi ahaa beertii xaq baan ku leenahay xaqayna hala naga siiyo mar labaad haddana qoryaala nooga soo qaatay haddii qorna nooga soo qaatay waxaan u dhahay mar labaad haddana dhiiggiina haddaad filiban beertan ka dhex baxa camal markii beertayda aniga maalin walba oo horteyda lagu soo qaxaysanayo indhahayda maalin kastaba ilinta waa soo siiranaya markii beertayda agteyda oo badar lagu soo qaato oo ilaahay guu ku yahay calool xumo waa joog waay waddanka dhan waa iskiiga soo tagay markaan iska soo tagay hadda sidaas baan magaal ku soo galay waxaa lagu kallafay inaan badiil iyo masquulaha oo xaarka inaan ka shaqeeyo oon baxiyo oon ilmahayda ku korsado inaan suuqa taade markii hadda khudaaraha meelaha khudaarta lagu gado hataa ma tago badi ilmaha markaan god qashankoo iyo meelaha ugu shaqaysta halkaas goofyaha baan iska maraa waxaan u baahanahay cadaalad oo xaq ah waxaan rabaa garsoorad oo xaq ah lix gabdhoodaan leeyahay ani maaragtay gabdhihii haddaa dheel u baxaan hataa waxaa la leeyahay jareeraa tihiin wax kasta waa la leeyahay jilaa jareerna ilaahaa kala abuurtay iyagoo saas tahay takoortaasaana haysato unaka wax noo dhaamana ma haysan ilaahaa noo dhaama karaa hadda adi meel aad waxaa lagu leeyahay jareertan hun tan waay kaas waay ilmaha hataa jareer haddaa la dhahay kastoo yar maaragtay fahme ma laha iyaga naftirkood ummad ilaahay ummadaa noo tahay unaka dadka dhammaan ilaahay kala abuurtay iyagoo saas tahayan iyakana kala bixiyaan takoor aad iyo aada waa naga abuurantahay allah naga qabto unaka horta soomaaliya ka dhalanay soomaaliyan ku dhalanay waxaan rabnaa inaan maaragtii mustaqbalka dadkana sab waa inana dhaho maaragtay nanoq aqoonsano waa iska rabnaa unako hortaa ina taaganaa jireen iyo waxaas naga leeyahay ee garsoore iyo cadaalad iyo waxaas haddaa jirta dadkaas meelaa la saaran lahay hadda laakiinse in meel noo saaro unaka ilaahay qabnaa ilaahay sugeynaa